warsaxaafadeed kasoo baxay shirkadda Gargar Petroleum waxay ku wargelinaysaa kaalmaha shidaalka Soomaaliland inagu tixgelinayna ayaa lagu yiri baaqi kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shirkadda Dahabshiil Oil oo dalka keentay markab nafta oo qiimo jaban ah in qiimo dhimis ay ku sameeyeen naftada. Qiimaha jumlada ee berbere ee naftada waxaanu ka dhignay ayaa lagu yiri $10. Qiimaha cusub ee naftaduna waxa uu noqonayaa in foostadiiba la siiyo 143.784 foostadii naftada ahayde. Qiimaha cusubi waxa uu hirgeli doonaa ayaa lagu yiri war saxaafadeedka berriyo taariikhdu tahay 7/3/2022, waxaanu socon doonaa ayaa lagu sii yiri ilaa inta uu ka dhammaanayo. Kaalmaha Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa ayaa lagu sheegay war saxaafadeedka inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro hoos u dhigidda sicir-bararka dalka ka jira oo qiimaha litirka naftada ah ay ka dhimaan $700 Soomaaliland, taasoo u dhiganta $15 foostadiiba. Qiimaha cusub ee litirka naftada ayna waxa uu noqonayaa ayaa sheegtay shirkadda Gargar Petroleum in la siiyo kaalmuhu siinayaan $7,300. Sidaas ayaa lagu yiri war saxaafadeed kasoo baxay maamulaha shirkadda Gargar Petroleum Cabdixakiin Shukri Jaamac. waxaanay shirkaddu sheegtay in qiimo jabintan lagu sameeyey shidaalka ay uga dan leedahay inaanu shidaalkuna ka mid noqon sicir bararka dalka ka jira, isla markaasina waxay shirkaddu ku wargelisay kaalmaha shidaalka ee shidaalka iyaga ka sii iibsada inay u hoggaansamaan qiimo jabinta ay ku sameeyeen shidaalka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.